qaramada midoobay iyo midooda yuruba iyo midowda afrika ayaa waxa ay ku taageereen dalka faransiiska inuu faragelin militari ku sameeyo wadanka maali oo uu horay u gumeysan jiray iyadoo arintaasina uu xaqiijiyey madaxweynaha wadanka faransiiska oo maalinimadii jimcihii hadlay isagoo jooga magaalada baris ee wadanka faransiiska dowladda faransiiska ayaa maanta ku dhawaaqday inay ciidamo badan oo ka hortaga kooxaha diimeedka ka dagaalamaya wadanka maali u dirto dalkaasi iyadoo uu hadalkaasina ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka faransiiska madaxweynaha faransiiska ayaa sheegay in faragelin ay ku sameeyaan dalka ay horay u guumeysan jireen ee maali uu u fasaxayo qaanuunka caalamiga <laughs> islamarkaana <laughs> uu u ogolaaday ama ogolaanshiyo uu ka helay madaxweynaha waddanka mali oo maalinimadii jimcaha ahayda khudbad <god> uu ka jeediyey telefishinka dalkiisa maali kaga dhawaaqay xaalad deg dega oo uu kusoo rogay dalkaasi madaxweynaha waddanka maali denonda tore ayaa ka dalbaday shacabka waddanka maali inay u midoobaan siday uga hortegi lahaayeen kooxadiimeedka doonaya inay la wareegaan awoodda dalkiisa kuwaasi oo awoodaha qeybaha waqooyi ee dalka maali la wareegay bishii abril ee sanadii labadii kun iyo labayo tobankii madaxweynaha maali waxa uu sheegay inay bilaabayaan dagaal buuxa ooay kaga soo horjeedaan waxauu ku sheegay cadowga kasoo horjeeda isagoo intaasi ku daray inay haystaan taageerada ciidamada cirka ee dalka faransiiska oo duqeyn iyo weeraro dhinaca cirka ka fuliyey ama ka fulin doona goobaha ay koontaroolaan kooxadiimeedka awooda kuleh qeybo muhiima oo kamid a wadanka maali kooxaha <chat> mintidiinta ah ee dalka maali ayaa khamiistii sheegay inay horumar dheeraada ka sameeyeen dagaalka ay uga soo horjeedaan xukuumada madaxweynaha wadanka maali iyagoo qabsaday magaalada istaraatiijiga ah ee cona oo ku taala bartamaha wadanka maali dadka ku nool magaalada u dhow mopti oo la hadlay b b c da ayaa sheegay inay arkeen ciidamada faransiiska oo taageeraya kuwa dowladda maali isuna diyaarinaya weeraro rogaalcelisa ay ku qaadaan magaalada koona oo ay mucaaradka kooxadiimeedku la wareegeen madaxweynaha faransiiska oo hadlay subaxdii jimcaha ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo milateri oo kadhana kooxadiimeedka ka dagaalamaya bartamaha iyo waqooyiga wadanka maali iyadoo tallaabadaasi socon doonta ayuu yidhi ilaayo inta lagama maarmaanka ay tahay madaxweynaha faransiisku waxa uu yihi jiritaanka qaranimada maali waxaa soo wajahay khatar aada u weyn وحنا دل سكونول ضد مواطنين فرانسيسة أو تردد إلا يلح كن أو روع وحنا دل كفرنسيسكا أو جومي سجري كمالي إلا يكون يسقال بقول يلح كي أو أي حرية ذكى قادتي وزير كاريمه هتبدأ يتولد فرنسيسكا ويسقون هذلا أيش يا in ujeedada ay u furinayaan howlgalka milatari ay tahay sidii ay u istaajin lahaayeen horumarka ay dhinaca dagaalka ka sameynayaan kooxaha mintidiinta ah haddii ay taasi dhicweyso ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda faransiiska dalka maali oo dhan waxa uu gacanta u galayaa awoodda kooxa diimeedka iyagoo markaasi dabadeedna khatar gelin doona qaaradda afrika iyo xitaa wadamada yurub waxa uu wasiirka arrimaha dibaddu faransiisku xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka faransiisku ay qeyb ka qaadan doonaan howlgalka militari ee dalka maali balse ma aanuu bixin faahfaahin intaasi ka badan waxaana mucaaradka wadankaasi ay afduub u haystaan ugu yaraan dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo toban waxaana sidoo kale uu sheegay in todobaiyo toban ay gaarayaan guud ahaan inta gobolka lagu haysto waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu yiri dhammaantood waxaanu kusoo faran doonaa ama kusoo furan doonaa awood milatary oo aanu adeegsan doono dowladda britain oo u hadlay okay. wasiirka okay. arrimaha uh -huh. dibadda william haige ayaa ku taageeray faransiiska go-aankooda ay ku caawinayaan dowladda maali isla markaana ay kula dagaalamayaan mucaaradka waqooyi ee dalkaasi waxaa kale oo mishingan yeah. taageeray huh. midooda africa iyo dowladda mareykanka waxyar kadiba markii uu hadlay madaxweynaha wadanka faransiiska ayay ciidamada ecowas ee ka dagaalamaya galbeedka qaaradda africa waxa ay ogolaadeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo ugu daadgulayaan wadanka maali si ay ula dagaalamaan kooxa diimeedka dalkaasi qaramada midoobe ayaa horay waxa ay u ansixisay in loo diro maali saddex kun oo askari oo afrikaana si ay dib ugu qabsadaan qeybaha waqooyi ee dalkaasi oo ay in muddo ah ka talinayeen mucaaradka haddii aan la helin xal siyaasadeed laakiina faragelin lagu sameeyo waddanka maali ayay dadka khubarada ah ee u kuurgalaa arrimaha siyaasadu sheegayaan in la rajeynayo in aanay dhaqan gelin ka hor bisha sebtember ee sanadkan galabnimadii talaadada ayaa shir uu ku yeeshay golaha ammaanka ee qaramada midoobey arrimaha maali waxa uu isku raacay in la sameeyo daadgureyn deg dega oo hormuud ay ka noqdaan ciidamada afrikaanka waxaa kale oo arrintaasi ayaday midooda yurub oo sheegay in lagu daro tababaro military oo loo sameeyo ciidamada qaarada ama ciidamada qaranka ee wadanka maali waa markii ugu horreysay ee dalka maali faragelin noocaas ay ku sameeyaan dowladaha reer galbeedka iyadoo dowladda faransiisku ay shaaca ka qaaday in wixii awooddooda ah ay u adeegsan doonto sidii ay isaga caabin lahayd kooxaha mucaaradka ee doonaya inay la wareegaan awoodda wadanka maali